guuleysanay waxa lagu garanayaa yen ilaa markii aan halgeysa ka soo baxnay ilaa aan goorma soo gelaynay waa guri waa buur waa wado waa buur waa geed calankii wadani unbaa saarna wasaaradii dhammayd ee arrimaha dibadda halkii ay aqoonsi ka qaadin lahayd dilaal bay noqotay dilaal dilaalka ma garanaysid dilaalku markuu laba meelood kala iibiyo waxoogaa yar qaataa soo maaha wadda kadib baa la iibiyey dilaal buu qaaday haamihii baa la wareejiyey dilaal baa la qaatay eriboodkii baa la wareejiyey dilaal baa la qaatay waa halkii caareeyeen quruubtubuurihii dadku ku aasnaayeenna waa la dilaalayaa oo waa la weydiisay waxaydi halkana waxay noqotay wasaaradda hurdada innakaa toonsinaynaa wasaaradda ciyaaraha waxay noqotay wasaaradda hurdada waynu toonsinaynaa waynu kicinaynaa xaqibaan soo ceshanaynaa soo maaha eerboodyadeenna waynu hagaajinaynaa dalxiiskeennu hagaajinaynaa ummadaynu u furaynaa waddankeenna waxaynu ka dhigi doonaa waxaana la arkin oo la maqlin insha allah bismillaahi kariim doorame waxa weeyaan hooyadii somalilan soo maaha waa halkii somalilan laga aasaasay waa halkii somalilan laga taagay waa halkaynu somalilanna aynu codka ugu siin doona insha allah bismillaahi kariim wadani waa halkay wadani ka soo bixi doonta soo maaha soo kartiina uma deeqaysaan soo xabada iskuma ogaano maygu ogaanta xabada xaggeenu ku ridaynaa farta yaynu taagaynaa yaynu u cadaynaynaa soo xabada iskuma ogin soo ilaahay idinkuma oga soo eed aadmigu kuma oga sidaasay noo ballana yaa ee nafteed hura ahayd ee wax alla waxay geysatay aanay jirin ee laakiin jacayl ay u qabto wadani ilmaheedii ku weyday waa inantaa